imika magaalada markaan ka nimid waxaan soo maray ilaa intaan burco ka soo baxnay rajada iyadu way xumeeday waxaan islaahay deegaanka tolo masidan uunba laakiin imika markaan aragnay deegaankii markaa la nidaamiyay een sida uu soo noqday anarkay halkan nasiye nin ciisa nin ba gurigiisa ka beertay kaymo een magan samirmiyo dhowra deereer argiisa ku firan jaamacadda weyn ee burco ayaa maalinkii saddexaad deegaanada miiga gobolka Togdheer ka wada barnaamijkii ugu magac dartay One Healthy ee iska kaashanaya kulliyadaha kala duwan ee caafimaadka dadka kulliyada xanaanada xoolaha kulliyada deegaanka iyo beeraha barnaamijkan oo ay si wada jir ah iska kaashanayaan kulliyadahani ayaa lagu daweyn doonaa dadka xoolaha iyo wacyigelinta deegaanka waxaana barnaamijkan ka faa'iideysan doona dadka ku nool deegaanada miiga gobolka Togdheer halkani waa degmada Nasiye ee gobolka Togdheer oo maanta ay kulliyadaha iska kaashanaya One Healthy ee jaamacadda Burco ay gaareen iyagoo ka bilaabay daaweynta xoolaha iyo wacyigelinta deegaanka isla markaana dadka lagu tusayo faa'iidada ilaalinta deegaanka iyo barashada dhirta waxaana barnaamijkan ka faa'iideystay odayaal dadweyne ka kala yimid deegaanada hoos imaada degmada Nasiye ee gobolka Togdheer hormuudka kulliyadaha deegaanka iyo beeraha Ibrahim Cismaan Ismaaciil iyo qaar ka mid ah ardayda kulliyadaasi ayaa ka warbixiyay faa'iidada ku jirta in la ilaaliyo deegaanka. Halkan aan joognaa waxa weeyaan degmada Nasiye oo ka tirsan magaalada Burco, gobolka Togdheer. Halkan waxaa jooga jaamacadda Burco oo ay ka socdaan kulliyadda beeraha iyo deegaanka, kulliyadda caafimaadka iyo kulliyadda xanaanada xoolaha. waxaa kaloo jooga tuulooyinka ku meeran degmada Nasiye. Hadafka maanta halkan aanu isugu nimid waxa weeye wada jeedaan oo halkan maanta iminka aanu joognaa waa meel seera ah oo ay xidheen hay'ada ay ka mid yihiin hay'adda Candlelight oo maaragtay gacanta ay iyo xidhista iyo fulintan ay lahayd Candlelight. Annaguna aan isla qaadanay in mustaqbalka halka kan sidii aanu u sii wadi lahayn u eegi lahayn wacyigelin xagga bulshada aan uga sii qayb qaadan lahayn inaanu la wareegno. Marka taasaanu meesha maanta ugu nimi hadafka ku jira waxa weeye maanta dunidu way isbedeshay, isbedel cimilaa jira. Cimiladu mushkiladda ugu weyn waxay ka dhalataa marka uu dhulka xaalufo, marka uu dhulku basaaso ee uu noqdo ay banaanaato oo dhulkii boodhkii siigadu ka dhasho. Waxaa ka imanaya kulayl fara badan buu sii deynayaa, siiga fara badan baa sii deynaysa. Waxaa ka dhalanaya cudurro kala duwan. Cudurrada kala duwan wuxuu noqonayaa cudurro la isqaadsiin karo ayaa ka dhasha weliba marka deegaanadu ay ku dhacaan. Cudurradaas waxay noqon karaan cudurro saameeya dadka, siiba ku dhici kara xagga neef mareenka, waxaa la yiraahdaa fuluuga ka dhalan karaya. Haddii badankeeda leh waxay saameyn ku yeelanayaan dadka iyo xoolaha iyo ugaadha intaba waxay noqonayaan cudurro isaga gudbaya ka dhalan kara. Marka waxa weeyaan hadafkayga iyo fariinta aan wadnaa waxa weeye in dhulka haddii laga ilaaliyo basaaska iyo burburka iyo nabaad guurka in caafimaadka ummadda iyo dadka iyo xooluhuba ay jirayaan. Haddiise dhulku uu baaba'o oo deegaanku burburo caafimaad darrada iyo faqriga iyo gaajaduna markaasi bilaabmaysa. Marka tuulooyinkan kale maanta halkan aanu isugu nimi aan ugu yeernayna waxa weeye inaan siino dhambaal. Waxaynu ku qabanaynaa bandhig. Bandhiggaasoo ujeedadiisu ay tahay bal sida deegaankan burburka ku socda iyo qiimo dhaca ku socda iyo nabaad guurka ku socda wax looga qaban lahaa. Waxaynu ognahay had iyo jeer dhulka nabaad guurku ku dhaco ama maxay haytoy ay ka dhalato xaalufku waa dhulka had iyo jeer magaalada u dhow ama dhulka looga kalcabo biyaha had iyo jeer u dhow ayaa dhulka ugu hordhinta sababtoo ah cagtii iyo socodkii iyo daaqii ayaa ku badan. Marka sabiyaabaha marka u haboon in marka dhulka lagu soo celiyo sidiisii hore oo nabaad guurka iyo haddii laba ku run yahay cunto yaraanta iyo dhirta lumaysa lagu ilaalin karo waxa weeyaan dhulkii in si dabiiciya loo nasiyo. anoo ku hadlaya magaca kulliyadda deegaanka iyo beeraha oo ka socda ardayda jaamacadda Burco waxaan maanta halkan usoo amabaxnay seeraha loo xiray deegaanka Nasiye sababta loo xirana ay tahay in xoolaha calafka xilliga jiilaalka ay malasiya u munaafacsadaan dhulkuna usoo kabto waxyaabihii hore ka bixi jireena dib looga helo oo daryeelka bulshada iyo daryeelka deegaankuba intaas way isku xidhan yihiin. waxaanu nahay saddex kulliyadood oo kulliyaddii beeraha, kulliyaddii deegaanka iyo kulliyaddii medicineka caafimaadka iyo tii veterinaryga. Ilaalinta deegaanka ilaalintiisana waxaa ka mid ah in sidan oo kale loo nidaamiyo oo loo xiro si uu soo noqdo deegaankii odayadu inooga sheekeyn jireen oo kale aynaan
inagu indheheena inta badan ku arag meel maxay tahay sidana kala imka magaalada markaan ka nimi waxaan soo marin ilaa intaan burco ka soo baxnay rajadaydu way xumeeyeen waxaan islaahayn deegaanka tolo sidana umba laakiin imka markaan aragnay deegaanka markaa la nidaamiyay sidoo soo noqday anagana rajo weyn baan gashay yididiilo qaar ka mid ah dadka ka faa'iideystay barnaamijkan ayaa ku dheeraaday noocyada kala duwan ee dhirta iyo sida ay muhiimka u tahay in la ilaaliyo deegaanka iyagoo jaamacadda Burco uga mahadnaqay barnaamijkan wacyigelineed iyo daawo ee goobahooda ugu keeneen waa anagu waxaanu ka koobannahay odayaashii maganaysa tuulooyinka anigu tuulada qodho safar leeyahay ayaan ka yimi tuulooyinkan kale degmada nasiya ku hareereysane iyana way joogaan in badan baa joogta hadday libaaxle tahay hadday maganaysa balanbaal tahay jaamac liibaan meel way joogaan degmada waraabiye way joogaan waxaa kaloo jooga maganaysa ardaydii jaamacadda Burco kuwii deegaanka iyo kuwii caafimaadka intuba way marayaan maxaan ku idhahday hay-adda karlaleyn baa markii hore xidhay meesha oo maganaysa taarka ku xidhay hay-adda kanla waa caawiyeen dhulkuna haddii maganaysa la dayactiro la ilaaliyo saasoo kale loo ilaaliyo ama ood ha lagu xidho ama taar ha lagu xidhay de saasoo kale ma noqonayado uu soo noqonayado maganaysa wanaagiis baa soo noqonaya kayn badan oo dee qaran gurto aana beryaha aragba ayaa dee ku taala halkan oo ka maqan oo geeldaba taasa ka mid aho canamcayskii baa ka mid aho maxaa ka mid a duqaarahaasa ka mid aho labiyarti baa ka mid aho de kayn una xadi baa ka baxaysa xataa wax kale iska dadku cunijay kaynta dadku cunijada ka baxaysa naga aragna dhir badan baa ka soo baxday oo kala jaajaada geeldabartu ka mid tahay nagaad macaan ka mid yahay cawsas fara badan oo konton sano ama afartan sano odayaal badan oo imika halkan maraya aanay arag ayaa ka soo baxay taasaana ku tusaale ah faa'iidada durba laga helay ardada halkan waxaa maraya jaamacadda Burco oo ka kooban maxaan ku lahaa kulliyadda beeraha kulliyadda deegaanka kulliyadda caafimaadka iyo kulliyadda xanaanada xoolaha intaasba way odhan yihiin dhulkuna haddii la xidho intii la xidho ee saani loo xidho saasi usoo noolaanaysaa intaasi usoo noolaanaysaa oo loo aayayaa aayaha xilliga dhulka xaalufku uu yahay xoolaha iyo dadweynuhuba ay u aayayaan waw asbuulkiisu fiican saaxiib adkeeshi sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa